madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani ayaa waxa uu sheegay inuu kasoo horjeedo sharciga batroolka soomaaliya oo ay dhowaan meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya. madaxweyne dani ayaa tilmaamay inaanay ku aamusi doonin qalaadka uu ku tilmaamay in dowladda federaalka soomaaliya faraha kula jirto. uu sheegay inay qoraal rasmi ah kasoo saari doona arrintaasi. madaxweyne dani ayaa waxa uu sheegay in khilaafka hadda taagan uu salka ku hayo iyadoo xukuumadda federaalka soomaaliya ay diidan tahay in laga wada tasho sharciga masiiriga ah ee dalka lagu maamulayo. waxaad ogtihiin baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare maalmihii u dambeysay waxaad maqlayseen waxay ansixinayaan xeerka batroolka. waxaan dowladda puntland haddaan nahay si cad oo dheer u sheegaynaa in arrintaas aqalka sare laga sixiyey iyo aqalka hoose la yidhaahda inay puntland qayb ka ahayd. waxaan ku ammaanayaa senatarada reer puntland ee markaa ku sugnaa inay shirki isaga baxeen markii la baal maray brosijarkii iyo habraacii xeerarka lagu ansixin jiray, iyadoo dalkii aan aragno ammaan darada ka jirta, iyadoo aan aragno siyaasadda iyo meesha ku socoto, haddana in adduunka la jahawareeriyo oo la yidhaahdo dalku waa fiican yahay, dabaaldegii iyo guddiyaashii baan qabannay xeerarkii batroolka iyo dalka in ceelashiisa auction la geliya ayaan ka shaqaynaynaa. runtii wax isqaban kara ma aha, intaan in ka badanna kama sii aamusi karno khaladaadka socda ee jira. warqad rasmi ayay kasoo saari doontaa dowladda puntland, laakiin waxaan caddaynaynaa shirkii may ee halka laysugu yimid madaxda dowladaha federaalka xubnaha ka iyo dowladda federaalka. waxyaabaha ugu weyn oo shirkaas la burburay waxaa kow ka ahaa sharciyada masiiriga ah ee dastuurku uu dhigayo in laga wada tashado, in la geliyo wada tashi sax ah oo dhab ah oo ugu horeysa hanaanka siyaasadeed ee dalku aadayo, hanaanka amniga loo sumeeyo, hanaanka khayraadka dalka loo qaybsanayo, iyo dhammaan sidii dalka loo xasilin lahaa. dhinaca kale, madaxweynaha puntland ayaa waxa uu sheegay inuu kasoo horjeedo sharciga doorashooyinka qaran, isagoo tilmaamay in la baal maray hanaanka wadatashiga ee la doonayay in dalka lagu gaarsiiyo doorashooyin qof iyo cod ah, laguna ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. wuxuu u mahad celiyey senatarada aqalka sare ee kasoo jeeda deegaanada puntland, isagoo ku ammaanay tilaabada ay bannaanka uga baxeen meelmarinta sharciga.